سودا ولا دا ولا يال وين القرحية كوب اللوضي أيا ساك يا رورتي هور اللقوق هذاي مقال هذا اللاس قعمي أعود حيسا بعد وين يدق مدى وسيل قبل كمدو هالكاس الله شاقي مدح أو كمدي هاي مدح وينها قل مدوك أحمد عبدي كاريو قور قور إن أي كوصو قنطاك سيدو كالاتود وحا هالكا إيقاسو قارية إن دا وعي إيقاسو قارين دط مدحة قسارة هالكا كدنا شي محول ليك ياهي حكتي سعيان كوهي فضلا موقعالك شير قرأي لايك سعر بيج كيغا وان قرأت نور حسين فلو دكو سوقبو شانال كيغا يوتوب اهن مال ميديا سبسكرايب تدعكو لكم بلال كفرو سيادو نحطو داودها وقورني هدي عان كوب اللابو وير الحوقن او قرح يو كوب اللوضي ايا ساكي على سيدي هرون لقو قاضي مقالة اللاسك عمي او او دحيسة بعاد وين يدق مدى وسيل قبل كمدو هالكاس او مال مهن كوسوق نايين مال حير فضرال يوم ما مل جوالات أو كمدي هاي مدح وينها قال مدوك أحمد عبد كاري قرقر سدا ورر عن حقيقة ده الله بين أو عن كسر حكتي إذا عدى كل مية أي شيء جيان مدح وينها قال مدوك أحمد عبد كاري قرقر يروح نوع هل كاساكي وحكسو جارين كمدي هاي ورك أنا جا وعن كسر حكتي إذا عدى كل مية أنا ولا أسجع مي متشو قف كير ربنا وصوت داون كرا وأنا صوت نجي سنكرا إذا عدى كل مية horta marka hore tood inta aanan qasaaraha la og yahay oo kale tood aanan gaarin waxaan leeyahay saakay halka intii ku shahiiday oo nafta ay ku dhaafiyeen qawaarista arxanka daran ee argagixisada shabaab allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayaan leeyahay intii gooriyootay oo nafta weesay saakay shahiiday ehel iyo qaraabo ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo qaranka soomaaliyeedna waa uga taxsiinaya ayaga sida wararku ay nagu soo gaarayaan meesha saakay weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday gaariga koobaad sida la sheegay wuxuu ku qarxay afafka hore ee kontroolka ah halka la sheegayo gaariga labaad in uu soo gaaray gurigii uu deganay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor kulliitu lama xaqiiji karo inuu bad qabo iyo in dhaawac soo gaaray laakiin waan ogaa doonaa warka wixii ku soo kordha sidoo kale tood qawaarista arxanka daran ee argagixisada shabaab ayaa lagu gaarsiiyay jab xoogan intii meesha soo gashayna waxaa laga dhigay dukum daakum ciidamada naftood hurayaasha ah ayaa badbaadiyey boqolaal naf oo ay nimankaasi rabeen in ay galaaftaan weerarka awooddiisi ugu badneed way fashilantay oo waa la fashiliyey ka hortag baa dhacay ciidamada xoogga naftood hurayaasha ayaa maaragtay u dhabar adeegay iyo kuwa deegaanka daraaweyshta galmudug waxaan leeyahay war guuleysta mar kale guuleysta mar kale guuleysta sidoo kale tood waxaan rabaa ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan inaanu fariin muhiima u diro qawaaristu waa ogtahay inaan qacda iyo qabta laga joojinayn jugtana lala dul joogi doono cir iyo dhulna ay uga soco doonto soomaaliduna waxay tidhaahdaa naf gowracan geeda kama waabto waxay joogaan maantay naf gowracan geeda kama waabto meeshii ay lugta geli karaan way gelinayaan meeshay madaxa geli karaanna way gelinayaan weerarada gaabmada ah ku dhufo oo ka dhaqaaqda ahna waa wixii ay ku caanbaxeen waa lagu ogyahay hiira socodka weerarada ah laakiin waxaa loo baahan yahay meel kasta oo ciidanku joogo in kontaroolada la dheereysto la dhiifoonaado oo lagu talagalo in nimankani ay waqtigii ugu dambeeyey oo naf gowracan oo naftu ka socoto kaleeto ay joogaan meel alla meeshii ay ku rafo karaanna ay ku rafanayaan aanay waxba u turaynin waxna aanay dhowranaynin oo ay taagan yihiin waxba dhowran mayne allow dhagaxyo soo daadi bay taagan yihiin sida aawadeed foojignaantu waxay ka mid tahay foojignaantu difaacay ka mid tahay foojignaantu difaacay ka mid tahay intaa wixii ku soo kordho haddii allah awooda lihi oo ogolaado dib baan idinkala wadaagayaa xogta oo dhammaystiran markay soo baxdo oo la ogaado wixii halkaa ka dhacay oo khasaare ah ayaan si toos ah idinla wadaagi doonaa fadlan muuqaalka sheer garaya laag saaro beesheyga waan garaad nuur xuseen falo wada ku soo qabta channelkayga youtube ee hanmaal media subscribe tadlac ku dhaha gambaleelka furta si aad u naqtaan daawada ugu horeey waa ku maasantiin daawashadiina wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh